waa maalin xaafad soddon sannadood bilaawado ahayd aynu taaganahay. waxaan maanta joognaa xaafadda Faluuja iyo xaafadda Musalaa, wadda isku xureysa oo aan ku banaanayno wadada dadka xaafadda ku dhaqan, xaafaddan sare ee Musalaha iyo xaafadda hoose oo gobeyn ku jiray ayaanu ugu yimi xafiiska iyagoo baahidooda sheegaya. Horena dowladda hoose wax uga qabatay laakiin aanay dhammaystirmin. Marka anagu codkoodii baan u qaadnay, maamulka caasimadaan u geynay maayirka xogeenka xogayaa way naga yeeleen in dadka wadada loo baneeyo oo si fiican lagu xaado oo wixii laga qabanayo dayactira iyo bannayn iyo hagaajinba waa noo ballan qaadeen, weli soo fuliyeen. Kulli way wadi doontaa ilaa beri ilaa saa dambe. Wadadu waxay isku xiri doontaa xaafadda Faluuja iyo xaafadda Musalaa. Dadkaas dhibaato weyn baa haysatay, biyo may helin oo godoon bay ahaayeen, iyagu iskumay soconin. Basku wuxuu jiray kiilomitir wax ka badan, xaggana dhaadac iyo taag dheer oo aanay soo fuuli karin bay ahayd. Baska kale ugu dhow wuxuu ahaa Sheekh Cumar oo kiilomitir iyo ka badan ay u jiray. Dadkaas in badan bay soo lugeynayeen. Wadada aad u jilicsan, wada dan yara oo dadkii mudnaa in la caawiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka caasimadda oo codsigaan u geynay si fiican u soo jeebay. Maanta waa maalin kale, waa maalin xaafad soddon sannadood bilaawado ahayd aynu taaganahay. Wadadani waxay isku xidhisaa waa buurtii weyneed ee Ayax Tuu dusheeda sare ee Sancaani agteeda weeyaan. Wadadan muddadaa dheer bay xidhnayd, muddadaa dheeray wadadaasi xidhnayd. Xaafadda biyo umay soo marayn, meydka may marin karayn, adeeg kalena umuu soo marayn. Hore ayaanu ugu ballan qaadnay sidaa uu guddoomiyaha degmadu sheegay. Guddida fulinta ayaanu codsigaa u geynay oo naga soo aqbalay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Degmada 12 May waxay la tartamaysaa degmooyinka kale, ayay la tartamaysaa. Wadadan oo keliya lagama bannayn, bishii tagtay wadooyin fara badan ayaa laga banneeyey sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Wadooyinka laamiyada degmada 12 May loo dhigay laba wado ayaa ka mid ah. Wado waxay nabadhaa axmed dhagax bay nabadhaa oo inagu qayb baynu ku leenahay, waa wadada Shabuura ma ka baxda. Wadadaa waa la dhammaystiray, xagga sare Musalaahana mid baa loo dhammaystiray. Intaan sanadkani dhammaanina, bishii 7 baynu ku jirnaaye. Qorshaha waxaa ku jirta wado iyaduna sidaa uu guddoomiyuhu sheegay 1 kiloomitir iyo dheeraada oo lasoo dhagax dhigi doono weygagan soo socda gudaheeda insha allah bismillahi kariim. Degmada 12 May waxaanu oga mahadnaqaynaa siday noo garab taagan tahay, siday cashuurta u bixiso, siday abaabulka iyo waqtiyada degmada iyo dowladda hooseba ay u baahan tahay wada shaqaynta. Gacmooda jirbi wax ku gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa ay noo garab taagan tahay. Waxaanu ku boorinaynaa inaan garab istaaga aynanaga daalin, inayna sii garab taagnaato horumarka iyo mashaariicduna sidaasay isku daba socdaan. Maanta waa maalin noo farxada, waa maalin noo khayra. Guddoomiyahayga baa nala jooga, xildhibaankayga baa nala jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin. In badan waxaanu doonaynay maanta waxaanu ka helay Mustafa Ibraahim Aadan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Guddoomiyaha 12 May iyo xildhibaankayga Jamaal Cismaan, ilaahay ha barakeeyo. Intay noo tareen inka badan allaha u soo dhiibo, intayna soo caawiyan allaha soo caawiyo. Xaafadoodu way iska cadibnayd bilaawadaanu ahayn, muddo dheer baanu daba soconay dowladda. Deetana maayirku noo soo aqbalay,
ونو بنيي هدانا كربر بنقطين بدن بنغا دناتي انتينا مانتا ما شاء الله وكا غودوميه هيغ مصطفى بنينيا الهي با مهدا اسكاله بي يباد با مانتا وحي نوغو يمن دونا فدغا يدمك الهي واي سي قروح بنان لا ميغانا لو دغي وانا لو هاجاجين الهي وحنو كبرينا يو ان مدايدا غرب غلو او الهي نو عاويو او الهي يدمكيسا مرادودو دغن هاو دب يريو maanta annagana qalbigunoo hagaagay oo nu faraxsanahay oo dawladdeedina garab taagantay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayorku maalin buu yimid xaafadeeda maalinta wuxuu noogu duceeyay wuxuu yiraahay waxaan barayaa buu yiri shan qof oo khayr qaba inay xaafada Coastal Gambia ka soo saaro waxaan filayaa aniga dhowr dumar halkan joogna inaan intii maayorku u duceeyay aanu ka midnahay ilaa maalintii ilaa maanta maalinka baanaa fadhiisanaa ugu dimanihin dad ganacsata baan unahay dad xaafada degan baan unahay تدري له وسع ضبان هاي وضضضا يدور حما تذكر كم موقضة وندري له وقول دقائق بان هاي ثم هاي الحافلة يروح كعب بشرين مل عن قياس هاي أنت وشرتان المريني إن حك شركة بياك صدى صدان الحمد لله رب العالمين ما تأكل والبوح هو هست الله أخر كورتي سوي الله إن تانجي جبيو إذا مكيل هاي أنت نقد منا وينور لما يستلم الدوتا تعاون نقودنا وارد بان هاي مركز توان ودعاء لنا دولة يضل كبا waxaan nagala gudboon duco ducadaana waan wadnaa idamka ilaahay wax alla waxaan qalbiga xayno qoobta ku hayno oo san allahayna wada siiyo maanta waa maalin farxad weyn oo leh anagoo nahay xaaf anagoo ah xaafadan sare ee buurta in badan masalaha iyo u dhaxaysa faluuja in badan halka ku gadoonsanayn oo wadalaani nagu haysatay marka caqabado fara badan halka nagala maxaa la yiraahdaa nagu soo mareen oo baslaan biyalaan meel maxaa la yiraahdaa qofka buka hadii sida dhaqtar geeya aan gaari meel mar aanan lahayn meel maxaa la yiraahdaa bas noo soo mar aanan lahayn baska aanu soo raacan aanu kaga soo degaynay Sheekh Cumarka hoose aanba baska mara kaalinta meecaad oo nuburaha ka soo baxaynay hadii ay maxaa la yiraahdaan wax sidino hadii ay tahay gabadh umula hadii ay tahay qof buka oo socon karaynin caqabadaha aanu buurta ka baxaynay maanta oo maalinta maanta oo noo yimi maxaa la yiraahdaa gudoomaha gudoomiyahaygii koob iyo soddon kamay gudoomiye Mustafa iyo xildhibaankii xaafadayadan khayr Allah siiyo waanu ducaynaynaa oo intii xilka joogayna na garab taagnaa iyo maayirka caasimada oo aad ugu mahadnaqaynaa isagana maanta wajibaan oo furmay oo wadadeedii buurta waa taa lagu jiro anaguna waanu garab taagannahay oo waanu la shaqaynaynaa insha Allah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed